حبنا سرسرة وكمي ذا مسؤولين تحسبي معارض كي وداني وقامنا يافيان كحسبي وداني حلبان إبراهيم إسماعيل بوبا وإيقايبك هاي المسؤولين تحسبي وداني مقالة من يابلسي عرق أمريكا أيا ما أنت سوى قاري مقالة برعو وحان وفتي ذا كوقا بلاي سورد وين هير سرع مسؤولين تحسبي وداني قبل كتغلير يتاغير ياشا حسبي قاسي socdaalka wafdiga nawjeed keedu ha kormeerida xafiisada xisbiga ku leeyahay gobolada dalka iyo dardargelinta hawlaha shaqeeyaha xisbiga ayaa kulan la qaatay taageerayaasha iyo masuuliyiinta xisbiga ee gobolka Togdheer mar labaadna waxa maad u celinaya wafdiga ballaaran ee inoogu yimi ee ka tirsan xisbiga wadani ee masuuliyiintii ugu sareysay kamid ah kuwa dibad jooga iyo kuwa wadanka gudihiisa jooga wafdigan waxa uu hoggaaminayay Ibrahim Mahdi Buuba oo ah afayanka xisbiga wadani ahna xildhibaanka tirsan golaha wakiilada ee waxay waftigan u socdaan hawl wax qabad iyo wada aragna mid ka fog iyo mid ku dhow meel wadani aan ahayno maanta koob sheegay laga cabay ma jirtay kala sheegayna hadaan reer baranay waxa la doonayay doorashada iyo diiwaangelinta waxna lagu soo dhaweeyay khiyaamada tirsan illaa khiyaamada yaaba la doonayay laakiin anagu reer baranayno nalama khiyaameeyo farxad bay ii tahay in Soomaaliland muddadii ay jirtay tirada ugu badan ee madaxweynayaashu gabi ahaan ay ka soo jeedaan gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco waxaan walaalayaal idin sheegaya inaynu maanta mar labaad u taaganahay musharaxnimadii marka afraad aynu ku qaadi lahayn madaxweynayaasha Soomaaliland oo ugu taagan yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi gudoomiyaha xisbiga tayneya sida ay hargeysa ugu mintidayso inaanay caasimadu ka wareegin in gobolka Togdheerna ugu mintidi doono madaxweynaha Soomaaliland inuu burcan noqdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta burcayni ma joogo waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha leh ee aad runtii noo sameysay jaaliyadaha dibadda ama Ilyas Barada ama xafiisada dibadda ka furan qolada aan oran karo waa horyaalkooda waanan arag wali sidaan oo kale cid u aaminay waxay muujinaysaa awoodda xisbiga wadani iyo karaamada uu la garab taagan yahay hoggaaminta haweenka ee xisbiga haddii tahay garabka haweenka ee heer qaran haddii tahay garabka haweenka ee gobolada iyo degmooyinka dalka waxaan idin ballan qaadaynaa hadii la yiraahdo in gudoomiyaha xisbiga laftigiisu uu gobolka ku sugnaado muddada diiwaangelintu soconayso hadii la yiraahdo oo idin la arko idin la joogo idin la dareen noqdo qaabka diiwaangelinta ugu qayb galaysa si kastaba ahaatee wafdigan ayaa waxa qayb ka ahaa xubno qurba jooga oo xisbiga ka mid ah isla markaasina dalka u jooga sidii ay ula socon lahaayeen hawlaha shaqeeyaha xisbiga gobolka gobolada dalka maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto tv ga caalamiga royal burco